waxaan aad iyo aad ugu faraxsan madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay wax markaa dhacid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa markaa arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland haatana la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland Cali Maxamed Warancadde oo uu weheliyo maayorka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo si wadajir ah kulan warbaahineed u qabtay magaalada Hargeysa waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ka dhex bilaabeen wadahadal la isku soo dhaweynayo isbarkana lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ka taagan dalka, gaar ahaan xukuumaddu ay damaanad qaatay inay sugayso ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka oo muddooyinka u dambeeyay bay hadalayeen ay ka taagneyd. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu shirkan jiraayd qabanno saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowaantay la maqlayay ciidan beeleedo. Maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso wixii intaa ka siyaada ahayna ay insha allahu noqon doonaan wax laga farxasho. Wixii maanta ka dambeeya heshiisna lagu yahay iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Soomaaliland, in wax alla wixii khilaaf ahaaye muxuu ahay maalmahan dhacay in meel la iska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii arrintii maalmihii dhaweytoo ka iska taagay meel qiimo badan oo mas-uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Wadani oo isna howlihii aan wadagalay si wanaagsan noogala shaqeeyey, is-afgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Soomaaliland u sheegno in imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaag aanay jirin, madaxda xisbiyaduna aanay u baqan doonin haddii la yidhaahdo nabadgelyadooda, ciidan beeleed iyo waxaasuna aanay haddii la yidhaahdo dhexdeena iman doonin. Taana ay tahay runtii guul maxaafid iyo mucaaradba la gaadhay haddii dowladda tahay haddii xisaabta tahay. Waxa kale oo runtii halkan aanu jecel inaan ka sheegno marka taa laga gudbo waxaa ku xiga arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka khuseynayay xisaabta laysku hayay. Taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogoshii wadahadalka ee laysugu iman lahaa ee laga heshiin lahaa wixii khilaafaad jira, wixii khilaafaad jirana furaha laysku tusi lahaa oo uu madaxweynuhu gogoshii dhigay oo ay taalo, muxuu ahay madaxda xisaabta qarankuna aan ugu baaqayno doonin inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ama odayaalaha ahaadeen ama dad isxilqaamay ahaadeen reer Soomaaliland oo runtii ku hawlan sidii laysugu soo dhaweyn lahaa. Iyagana halkan waan uga mahadnaqaynaa, khaas ahaan odayaasha guurtida iyo ragga muxuu ahay muddada ka shaqeynayay. Arrintaasuna waxaanu jecelnahay inay si dhaqsaa iyadan u dhammaato. Soomaalidu waxay tiraa aan wada hadallo waan heshiino, Soomaalilandna way kusoo caaramaashay cadowgeenu had iyo jeer marka aynu ku loolamayna siyaasadda iyo dimuqraadiyadda way farxaana waxay u qaataan inaynu ishayno oo dhibi jirto. Laakiin maanta runtii waxaan u caddaynaynaa inaanay jirin waxa dhexdeena yaala yahay loolan iyo sidii laysula afgaran lahaa sidii kubadda loo wada cayaari lahaa. Taana gogosheedii iyo sidii laysugu afgaran lahaa diyaar baa loo yahay. Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wixii soo dhadhaweyno meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah
in maartay madaxda qarankani ay wada hadasho wada shaqeyso iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay midarada ama amaandaradan iyagana meesha laga saaro waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahannay arrimaha ammaankooda xaq bay u leeyihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliyana sidii uu horaba mas-uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyaasha xisbiyada ayay runtii u tahay oo markaa ciidamo sharciya oo ammaankooda suga ay horan ugu haysteen imikana u haysanayaan sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayay waxaana runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo musharaxa xisbiga wadani labadoodayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan wadanta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay maarta markaa noola shaqeynayaan waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayay in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saarayso shirarkii aanu galay iyo heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay wax markaa dhicid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa markaa arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi lasii ambaqaado wadahadalladii siyaasadeed gogoshay taalay inay laga faa'iidaysto dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaratay guurtideena jamhuuriyadda Soomaaliland intuba iyago oo doorarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadalladii ay dib u bilaabmaan oo arrimaha taagan ee siyaasadeed markaa runtii laga wada hadlo arrimahaasi waxaan u daynaynaa cidaha markaa gacanta ku haysa iyo inta maaragtay shaqadeeda leh annaguna insha allahu tacaala haddaanu nahay madaxdii magaaladan waxaanu ku bixinaynaa wax kasta oo suuragala in laysoo dhawaado si markaasi ammaanka magaaladana loo wanaajiyo wax kasta innaga waxay noo nabadgelyada wax kasta waxay nooga dhigan nabadgelyada dhaqaale hadday tahay horumar hadday tahay jiritaan hadday tahay nolosheena hadday tahay aqoonsiga inta badan juhdiga lagu bixiyo hadday tahay wax kasta innaga waxay nooga dhigan maaragtay nabadgelyadeena waxaan nahay ummad ku soo faraadeegtay maaragtay nabadgelyadooda iyo nabadooda inay ilaashadaan dhaqankeenana weeye in mar kasta oo khilaafaad siyaasadeed ay yimaadaan in cidi ay kacdo oo markaasi dadka siyaasada daneeyaasha siyaasadda ku jira markaa in laysoo jiidjiido kos kasta oo ay ku kacayso dadaal kasta oo ay ku kacayso in maaragtay la bixiyo tiibaanan runtii dee maaragtay annagoo odayaal fara badana anigoo odaygii magaalada ah samaynaynay waxaanan qabaa inaanu imaka halkaanu joogno meel guula oo isfahma oo wanaagsan aanu marayno waxaananu soo celinaynaa insha allah in madaxdu qaranku ama mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato in la wada hadlo oo markaasi wada xiriirka iyo wada hadalka uu markaasi soo noqdo si markaa danaha qarankana inaga wada dhexeeya looga markaa looga wada hadlo intaasaanu doonaynaanu dee saxaafadda la wadaagno haddii wax kale soo kordhaan oo markaasi warar dheer inagu soo kordhaan saasi la mid ah ayaanu markaa runtii idinla wadaagi doonaa.